weli ma isweydiisay oo ma isaga ka qasmeen magacyada labadan dal ee deriska ah ee wadaaga magaca Congo. Waa laba dal oo wada dhaca bartamaha Afrika, isla markaana lagu kala magacaabo Democratic Republic of the Congo iyo Republic of the Congo. Waxaa mararka qaar lagu kala saaraa oo la raaciyaa magaca caasimadahooda. Tusaale, marka la rabo in la dhaho Democratic Republic of the Congo, waxaa si fudud loo yiraahdaa Congo Kinshasa, halka dalka yar ama Republic of the Congo ayadana la dhaho Congo Brazzaville. Brazzaville waa caasimadda dalka Republic of the Congo, halka Kinshasa iyaduna tahay caasimadda dalka weyn ee Democratic Republic of the Congo. Haddaba waa maxay sababta ay labadan dal u wadaagaan magaca Congo? Magaca Congo ee labadan dal sitaan wuxuu u baxay waqtigii gumaystuhu labadan dal haystay, waxayna kala hoos tageen gumaystihii Faransiiska iyo gumaystihii Belgium-ka ee dhibaatada weyn ka geystay Kongada weyn ama Congo Kinshasa. Waxayna Faransiisku iyo Belgium-ku ku magacaabeen oo ay u adeegsadeen dhulkan magaca Congo. Waxayna ka keeneen magaca Congo wabiga Congo oo markaasi kala qaybinayay qayb weyn oo xadkii dhulkii ay Faransiisku iyo Belgium-ku qabsadeen ah, maantana ah labadan dal. Haddaba magaca wabigan asiguna wuxuu ka yimid oo asal ahaan u laabanayaa boqortooyadii Congo ee mar xukumeysay dhulka maanta u kala qaybsan labadan dal, gaar ahaan dabayaaqadii qarnigii 14aad. 1884 waxaa qabsoomay shirkii Berlin oo ay qaar ka mid ah dalalka Yurub ku kala qaybsadeen qaaradda Afrika, waxaana markaasi Faransiiska la siiyey dalka yar ee maanta la yiraahdo Republic of the Congo, halka Belgium-ka asiguna la siiyey Democratic Republic of the Congo ama Congo Kinshasa. Dhulka maanta la yiraahdo Republic of the Congo wuxuu markaasi si toosa u hoostagay dowladdii Faransiiska ah, balse Democratic Republic of the Congo si toosa uma hoostagin dowladdii Belgium-ka. Oo sidee? Kadib shirkii Berlin ama 1985-tii, waxay Kongada weyn noqotay Congo Free State, waxaana si gaar ah u sheegtay Leopoldkii labaad ee Belgium-ka ama boqorkii labaad ee Belgium. Shaqsigan ayaa si gaar ah u sheegtay hanti uu leeyahayna ku tilmaamay, waxayna dowladda Belgium la wareegtay maamulka dhulkan 1908-dii. Leopold wuxuu beesha caalamka ku qanciyay inuu asigu si gaar ah u leeyahay dhulka maanta la yiraahdo Democratic Republic of the Congo, asigoo u sheegayay inuu howlo bini'aadanimo ka fulinayo. Laakiin sheegashadaasi taariikhdu waa ay beenisay, waxaana shaqsigan lagu tilmaamaa Hitlerka Afrika marka la eego dhanka dhiig daadinta, wuxuuna dhulka uu xukumayay ka geystay xasuuq daran, waxaana la sheegaa inuu sabab u ahaa geerida ilaa 10 milyan oo ruux oo u geeriyoodeen dil loo geystay macluul iyo gaajo soo food saartay kadib markii lagu qasbay shaqooyinkii uu Leopold kula baxayay kheyraadka kala duwan ee dhulkan. Dhanka kale, Republic of the Congo ama Kongada yar waxay hoostagaysay Faransiiska. Haddaba dagaalkii labaad ee dunida kadib waxaa la aasaasay Ururka Qaramada Midoobay, waxaana bilowday olole lagu doonayay in Afrika gumaysiga looga saaro. Kadibna waxay labada Congo madax banaanidooda heleen sanadkii 1906-kii. Haddaba waqtigaasi waxaa dhacay wareer dhanka magaca labadan dal ah, waxayna labadooduba xornimada kadib la baxeen magaca Republic of the Congo. Laakiin waxaa la isla qaatay in magaca caasimadaha labadan dal lagu kala saaro. Caasimadda Kongada weyn waxaa waqtigaasi la dhihi jiray Leopoldville, halka caasimadda Kongada yar la dhihi jiray iyadana Brazzaville, wuxuuna magacyada lagu kala saarayay labadan dal noqday Congo Leopoldville iyo Congo Brazzaville. Haddaba Congo Leopoldville waa ay beddeshay magacii ay la wadaagaysay Kongada yar, waxayna u beddeshay magaca maanta loo yaqaano ee ah Democratic Republic of the Congo. Sidoo kale waxay beddeshay magaca uu Belgium-ku u bixiyay caasimadda dalkan ee ahaa Leopoldville, waxaana 1906-dii lagu beddelay magaca maanta loo yaqaano ee ah Kinshasa. 5 sano ee ugu horeysay kadib xorriyadda, wuxuu dalkan cagaha la galay qallaasooyin loo yaqaano Congo Crisis, waxaana 1906-dii la xiray kadibna la dilay ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay dalkan Patrice Lumumba, oo sidoo kalena ahaa shaqsi kaalin weyn ku lahaa in laga xoroobo gumaystaha. Haddaba waxaa 1905-tii dalkan la wareegay kaligii taliyihii lagu magacaabayay Mobutu Sese Seko oo kasoo laabtay dalka Mareykanka. 1907-kii ayuuna beddelay magaca dalkan ee ahaa Democratic Republic of the Congo, wuxuuna u beddelay Republic of Zaire. Dhanka kale, ama Kongada yar iyaduna waxaa 1906-kii ka aasaasmatay dowlad Shuuciya kadib markii uu afgembi talada kula wareegay Marian Ingwabi, wuxuuna markaasi magaca dalkan noqday People's Republic of the Congo.
وحين الدولد الشوعي جاي دالكان آد وقود ويد ميدو غي سوفييد هدبا قدام بين مقاعيدا يو إزبدالادا كوي ميد لبادا كونغو وحيسو أف جرمين سغاشمي يدي ودولد الشوعي جاي كونغا دا يرو حاماشا لغا ساري يكون سغال بغل سغاشن يكو دي هالكا كونغا دا وين مقاعي لوب بحيي اها ريبابلغ أف زائير لبدالي كون سغال بغل سغاشن يتدبادي كدي مركي تلادا لغا توري مبوتو سيسي سيكو وحانا ديبلو سو عليي مقاعي اها Democratic Republic of the Congo oo ila maanta loo yaqaan hadaba waa sidaasi magaca Congo ee labadan dal ay wadaagaan waana laba dal oo laba gumeystay oo reer Yurub qabsadeen kadibna ku magacaabeen wabiga Congo ee ah wabiga labaad ee ugu weyn qaarada Afrika